maanta dagaal baanu qaadan. Dagaalku waa fasaxan yahay, dagaalka habar jecloy wuu fasaxan yahay. Waxbaa iska celinaysaan, waa dagaalamaysaan, waa naftiisa xoolihiinaa difaacaysaan, maalkiinaa difaacaysaan, dhulkiinaa difaacaysaan, cirdigiinaa difaacaysaan, sharaftiinaa difaacaysaan. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Suldaan Saciid, wuxuuna ka mid yahay isimada dhaqanka ee beelaha Isaaq buu ka mid yahay, gaar ahaan waa habar jeclo. Waa ninkii qowlkiisa dagaalka lagu geliyey ciidamadan madaniga loo yaqaano markii ciidamada militariga ee Somaliland militariga u taqaanay lagu jabiyey magaalada Lascaanood iyo duleedkeeda 25-kii Agoosto iyo dagaaladii ka dambeeyeyba. Intii dagaaladii hore ay dhacahayeen ee militarigu uu xasuuqa uu ka sameynayay Lascaanood ee madaficda la dhacayay ee sanad ku dhowaad uu dagaalku halkaasi ka socday, hadalkiisa laba maqal shib ayuu ahaa, indhaha ayuu ka daawanayay, dhoosha ayuu ka qoslayo, wuxuu lahaa hal la baabiyo dhulbaanta eber ha laga dhigo. Markii ciidamada la jabiyeyna habar jeclo amarkaasuu siiyey. Haddaba 7 bilood kadib maxaa dhacay? Markii militarigu ay jabeen ciidamada uu halkaasi ku aasaasay, kadib haddana maxaa dhacay? Waa ninkii shalay muuqaalkiisa inii soo geliyey isagoo baryootamaya oo burca jooga oo leh nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, dagaal ma rabno, dagaal ma rabno isagoo leh. Dagaalkaana waxba kama jiro, dagaal ma rabnada waxba kama jiro, waa hoosaasin. Nabad baan rabnaada uu leeyahay waa hoosaasintii uu madaxweynaha maamulka SSC Firdhiye uu sheegayo u lahaa ninkaa weyna hoosaasinay. Waadna hoosaasinaysaaye, anagu diyaar baanahay, abaabulkiinana waan rabnaa u lahaa tii un weeye. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah taliyaha guud ee ciidanka SSB, ciidanka la baxay waa ciidamada madaniga Muuse uu yaqaano, ee waayihii ugu dambeeyey la aasaasay kadib markii ciidamada militariga la jabiyey la aasaasay, ee habar jeclo ergaan wadeenka ka ahayd, ee duleedka Oog iyo duleedka Qoriluugud iyo dhulka lagu diyaarinayay, ee dilalkii ugu dambeeyeyna geystay. Waa kan isagoo hadlaya ila dhegeysta. Hadal la yiraahdo Daliya ayay ciidamadayda SSB ku dileen laba nin oo abtiyaashay SSC-ya. Waxa weeye maaha wax la yaab leh, wax la yaab leh maaha. Waxa weeye habar jecel, nin habar jeclaa baa dhulbahanta dilay, la yaab maaha. Waa arrin in badan soo socotay. Nin habar jeclaa baa dhulbahanta dilayna la yaab maaha. Waa waxa weeyaan waa arrin in badan soo socotay weeye. Dee Suldaan Saciid, maadaamaan ahay taliyaha ciidamada SSB, waa jibaadka dagaalka isagaa noo keenay oo yidhi maadaama SSC weerarradeedii istaagi waayeen, dowladdii naga dhexaysayna ay militarigeedii ka soo adkaadeen ee Somaliland, dagaalka waa u fasaxantiin. Waa taliyaha guud ee ciidamada SSB weeye, SSB nimanka la baxay taliyahooda weeye, ninkaa wuxuu ku faantamayaa inuu dad laayay, inuu waxa weeye ciidamo dhalinyaro SSC uu laayay, dad shacaba inay laayeen, in dad ay laayaan oo waxa weeye dagaal galaana suldaankoodu uu amar ku siiyey. Waa suldaankii hadlayay shalayna nabadda kaga dhawaaqay magaalada Burco, shalay buu magaalada Burco nabad kaga dhawaaqay ninkii hadlaya weeye. Haddana qaybta hore aan idiin soo geliyey, qaybtii hore dagaalka uu ku geliyey dhalinyaradan SSB ay u bixiyeen, SSC bay ka koobiyeen, SSB bay u bixiyeen, waa ciidamadan madaniga Muuse bixiyey, uu bixiyey isagana ciidamada, laakiin Muuse bixiyey SSB ma yaqaane, ciidamada madaniga buu u yaqaanaa. Madaniga waa markii ciidamadii kala jabeen oo hal dhumiyo hal dhaan raac laga dhigay baa kuwaasi la sameeyey. Waana ciidamadii waayihii ugu dambeeyey, warrada soo qaaday ee kulbad la jabinayay, warrada soo qaaday ee kulbad la jabinayay. Si kastaba nin weyn oon kaadsi lahayn iyo naag aan dhaqan lahayn midna kaalintooda ma buuxshaan. Odaygaas aad aragtaane intaa leeg hal tin oo madow aysan ku jirin. Dagaal buu u cilaamiyey reerkooda inay la galaan dad iyaga la daris lahaa. Dhul kama haystaan, hanti kama haystaan, iyo dad iyaga waxa weeye duulaan soo ah maaha. Waa dad leh wareeha, war anagu nabad baan rabnaa, war dhulka anaga anagu waan haysanaa, war dhulkiina uma sii soconno, war ammaanna siiya. Maxay tahay sababtu? Waxay u socdaan Ingiriis baa halkaas na siiyey, oo Ingiriis baa halkaa noo xariiqay. Hadda waa yahay Ingiriis kuu xariiqiye?
بل سجن تتصور ضطه أو أيهرو أو إيه ماو دهرو ماشي واجه دي حريق ذي قرادة أنا وهاي ستدي إلى سفرات بإنجليز وكل إيهاي وأركا واحد ماشي كصعدو نقول كن نقول إنجليز معها ونقول سوماليات ندت كل هذا دكان هدو وحكو قبان كرو أو حوي وحكو قبان كرو استجابوا كصورة إلى هذون أيهرو نبوا بكو إيمان لها بل دول ميجا إنتو ليج ياي فيري دول ميجا إنتو ليج ياي كذي وأوديال وين وأدد وين وأرجو وين دجال بين الصوت أنا وحلي إنجليزكي حد كيسيب أنت جينا ورإنجليزكي حد كي أوجا حيدد بعد دجنا مركو جا حيدد بعد دجنا واجا أيضا الدجال بل قلت شري تاريخ ذا قرأ يسوى الوقت هاي أديك الرج كاحوري يجوي إيه سجل نفتي كيسب كاحوري يجي إسجل بجوميسي كوا يستوحو كوا هيستي أو دلمي كوا يستوحو وي أد عررت إياه أضيع شبة تونكو وجو قاعدي صوت ألعبت تونكو وصوت تجيني صوت أنت ذا أوكراني صوت ليقد كوا حاوي كوا مرحيي استجاب دبعتك كوا هي ولا قاعد القاضي خاكي كات القاضي الدجال كان لقى الحل جا إياه ذا هدات ريا دي واجس وإيه حريقي وحاسم وح أقل يجلي كرا وح أقل يجلي كرا معرون هانتي وحدة وحاوي وح بن آدم ووح أقل جا بن آدم كأوسن سوق بن كريم وي odayaashaasi hadda barac waxa way burcay kaga dhawaaqeen nabad galiyo amni baa rabnaa bay dhahan taliyihii ay ciidamada jabhada u magacaabeen ay u direen waa ninka faantamaya ee la waliba ku faantamaya nimanka abtiyaashay ee SSC anaga dilay suldaamadaanada nadiro laayeen yiri anaga balaynay gulee uu ku faantamaya waa dadkii shacabka ayay isku dhex noolaayeen reebaadiyaha ee dhalinyaradii ay waxa weeyeen hub wada ninan dagaal ku jirin ay meel iskaga laayeen suldaanka laayeen yiri buleeyo noo diray on laayeen yiri sidee marka nabadooda iyo qowlkooda iyo go'aankooda lagu rumaysan kara laba rumaysan karo waxa kama jira weeye wuxuu ahaa qowl fulaynima ah wuxuu ahaa qowl hoosaasin ah wuxuu ahaa waxaysan ka fiirsanin sidii hore aysan uga fiirsanin duulanka ay barkay waxa weeyay abaabulka wadeen markay ciidamada madaniga ay meesha ku sameeyeen markay amarada noocan oo kala u bixinayay suldaan saciid u bixinayay sidii waaga horaba uusan uga fiirsanin bo hadana go'aanka kama uusan fiirsanin laakiin waxa ilaahay mahadiya dadka uu la hadlayo waa dad isaga dhowr boqol oo sano ka horeeyay dhowr boqol oo sano ay ka horeeyaan waa dad fahmi kara waxa ay soo maleegayaan khiyaamadooda dhibaatooda dulmigooda abaabulka ay wadaan duulanka ay soo qaadan intaba faansan way dadka ay la hadlayaan ay rabaan inay hoosaasiyaan insha Allah ta'ala waxa rajaynayna dulmiga iyo duulanka ay soo wadaan inay guldarooyinkii waagi horeba ay la tagi jireen ay la galban jireen inay la galbadaan baan rajaynayna SSC-na waxba kama dhul yaalo sida maamulka isimada dhaqanka hoggaanka taliyaasha ciidamada ay sheegeen wax ka dhul yaalay ma jiro mana filayno maanta waqti haadirkan inay guldaro ay ku imaanaysa ma filayno iyagana dad dulmi wado oo dulmi duulaan waa ma ahay waa dad dhulkooda difaacanaya sidii ay waliba waagii hore ay gulaha u keenayeen iyo ka weyn oo hadday maanta waliba ka awood badan yihiin unbay u guuleysan doonaan qof dulmi wadaana marna ma guuleysanayo marna ma guuleysanayo dad shacaba reer guura walaala wada degana weligood waxa weeye meesha ku wada noola dagaaladan iyo waxa dhacayaba ka warqabin bay dhalintay soo gaadeen bay madaxa ka gureen bay haddana kiri ka duubeen kaaga daranta ana SSC baan ku taaganahay SSC baan ku taaganahay SSC baan ku taaganahay si ayo waxa weeye saraakiil iyo ciidan iyo dagaal wax ku qabsaday war ninka ragga ma aha ninka maatida iyo caruurta iyo haweenka iyo dadka masaakiinta iyo odayaashii ku leexda maaha dagaalkuna waaba ka mamnuuc xeerka dagaalka ka mamnuuc weeye SSC maalin dhaweey dagaalkii meegagli iyo dhulka ka dhacay qorlugud agagaarkiisa ka dhacay ee milishaadkii habar jecel ay soo qaadeen intay gaad dhaheen oo dagaal xoogan halka ku dhaxmaray kuwa SSC ee halkaas ku sugnaa waad ogsoonaydeen dhalinyarada la qabtay dhalinyaradii la qabtay waa la fiiriyay waxa la arkayna dhalinyaradan makas la soo khalday yihiin waxba haysan dagaal la waxba ka aqaanin laakiin xoog lagu soo galiyay war qoriyihii iyo wixii laga hadhay orda iska tagaalay orda reerihiin aad alle mar dabaryaan dagaal inuu dhaxarkin gobolnimada saasa la raba nirag waxa weereer guuraa iska socdo dhuxulaysato dhuxusha geedaha ka gubtaa oo inta qutriyom koodaba la xarbinaya oo dagaaladii xataa meeshii ka dhacay aan joogin baa inta la soo qaadaa dhag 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 madaxayti laga istaagaa dana la leeyahay gacantaan ku hayna SSC baan ku taaganahay SSC baa hayna war waxaasi waa gunnimo gunnimo weeye dagaalkana waa ka mamnuuc qaabkaas oo kale dagaalka ka mamnuuc weeye waxa la rabaa haddii aad wax isku haysaan
أبابلك يا باطلة يا مساكين تا يا دتك إسكا صعيد سفر كانت جواري ذا كلام دجانيانيو كلام دجانيسانيو واحد إنت إسكا دجانيسان وحال الربا إن عند مركز الدجال نقطه وح إسكا دعيسه مركز الربا هدي الدجال أعلن وحوي وح إسكا قد عين كرينا نبض الرجوج باقي يقعد قاضته إسسي لا بض بديار بيوهين وحيد أول حتى نبض قليل ربط نبض عين لا قاضني إرك الصوت درسلا حدودنا كلا حريقنا هل كان كلا يكانوا إذا كانوا وحوي مملكين الله يني بركيو أنا جنا مملكنا ذا الله نو بركيو هدي إن الدجال وحوي الدجال ربطنا ديار بان إذن هاي صوص عدا ليرو مشت كوس صوتان أنا هاد كعبتان بان أكدوناي وواحد كده يفتانه صوص عدا بيدهن لكن وحوي إني إن هواك يعيال قعد فيري دولت كم جلنا لس أنا ديو قبل كسول دجالنا ذا قيمة كم ذا إساقي وحوي وذا دقيهن إسسي وحوي دلباتي وذا دقيهن خير جوراج عرشي كول عبية وهذا كيسان عرش ووينا وحوي إن قبل كسول دم ولا جو ذا عبية إذا ما دي إسسي بحلك أكو سكر لو ما سكر جامع يسال لو ما فيرا يتذكر الجوراج يتذكر بديها يد وحوي وذا نولة الجوراج كل بدن عود الجوراج سا وما دورها يا بل واحد رمان بالله لقبنا يا أديك كون أي هلام بيكون نهليا أمني جاي كون هلام بيكون نهليا محيط هاي مركب كوي أديك وحوي دجانا ده أديك جوكتي شوكة أو نقول كويل جوتي دجانا أيه شوكة أو نبات كوجو هين أو هوب بدنين أو وحوي عيدا راهين أو دجال كشغل كل هين أو لقيا ما بيني قبنا كه قبان أما أبتبا أطاي أما يجو أبتي كوي هين أما سيدجا أي نادو قد كبر كقبت أدو دلي ساي محيط وحاسو كلا تو دلي نمو دلني ما وياه إن شاء الله وين يجي دونا إيش أيام كهينينا أباب الحيو جنب يوضان أضياشن مجالد برعك كذا واقينا وحبك ما تجرينا بتجلينا كذا واقين وحبك ما تجرو وبرعوا ماشى وحلقوا أباب ليو وماشى الظلم جلوس أباب ليو وماشى مليشيات كلقوا ديارنا يو وماشى خرج كي وحول بالله قصو قاضيو أضياشن إيده أمبو هذا الكوديها وان لفهني ومد الصومالية دو وان لفهنتي اس السين وان لفهنين وحيو كسو كورونا مقالنا ينضب بأي ان اذن كسو كود بدونا